xildhibaankii la soo doortay gaari qurux badan iyo gooshaalo maan ku dhaxlayo iyo isan ku taago wax alaale xusoo kordhiyay ma jirto labankii adiga dooratay hadii doorashada imi kala dareero wuu codaynaa meel codayn maayo farti aan codayay baan isla iska goysaabaa sababtan uu dooray waxay tahay ku ki kasta imaadaaba wuxuu ka shaqeynayaa waa dantiisa iyo taaloshiisa marka waxaan doonanaa dan aan caloosha ahayno kuwa ummada ah maatada banaanka joogta ah oo waxa kulay wixii la soo doortay dib ma dooranayo waa laab saalaxo waxa la wuxuu qabtaan jirin badi waxaan ku doortaa waxaan insha Allah rajaynayaa inaan doorto xilibaan jiib ku buuxo oo aan meesha u iman inuu hanti ka urursado ama mashruuciyo wax isagu u gaara deeo calooshiisa uu ku kooban anagoo hadana haweenka Soomaaliyeed la isku kaayo dulqa qabsada marnaba ma aqbalayna ma yeelayno qadooyinka aan iska karsan kari laana waan leenahay mar walba waan cabsanaynaa hadda cabsi baan dareemaynaa xataa la'aan labadaas sanay fadhiyaan ee mudaxiladkoodii kala barka uu ku dhow yahay ma jiro hal sharci ama hal xeero bulshada faa'iido u lahay u sameeyay bulshada walahay anigu xildhibaanada Soomaaliya mid baan ku leeyahay markaan hadii uu dooran maayo laakiin wax la dooran laha dowladda hoose xildhibaanada dowladda hoose wax weyn bay qabteen hargeysaan ka tagay saddex bilood baan kaambiyo ku maqnaa anigu xildhibaankii aan doortay ee codka siiyey waa Saciid Mire Faarax Giiri laakiin kuwa baarlamaanka kuwa fadhiid khilaafka waddanka ka taagan iyaga koobka ee markaa waxa uu leelahay war ilaahay ka boqo kitaabka gacanta saartay dhinac una raacine labada dhinac bay soo dhaweeyo dhexdhexaad ku noqdo xildhibaanka doortay hadii fikr barbaad looga celiyo anigu celin lahaa runtii waa qayb xukuumadda u xaqlinaysa oo xukuumaddu ay ku shaqaysato iyo qayb mucaarid kalun qaabilsan ma jiro wax heeray sameeyeen ma jiro wax war waqtiga idii haray ee saddexda sano ah iyo shaqada wixii idin ka qabiya iswaafajiya inagu kuwa hore la yaabanayna kuwanaynu ka seelnay qabyaaladda iyo qudhunka iyo xaasidnimada iyo xasadka iyo xiftiga iyo dhibaatada xambaarsan waa iyaga kuwaan doortay waan dib u dooranaya waan arkay waxay qabteen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta waxa u buuxsantay muddo laba sano ah oo ay ku fadhiyaan kuraasta golaha wakiilada ee Soomaaliland haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo la hadlay CBA TV waxay ka hadleen aragtidooda ku aaddan muddada labada sano ee u buuxsantay golaha wakiilada iyagoona aragtiyo kala duwan ka bixiyay sida ay u wadaan shaqadii ay u eegmadeen ma kuma qanacsanino ninkii sooraa loodhan jiyay jawaan baa yar riwaal digay marka waxay leeyeen war waxaynu dooranay maxay ahay shoo kuwanay ka sii hadlayeenba inagu kuwa hore la yaabanayna kuwanaynu ka seelnay qabyaaladda iyo qudhunka iyo xaasidnimada iyo xasadka iyo xiftiga iyo dhibaatada xambaarsan waa iyaga ee dhibka weyna Soomaaliland haystaaba ma jirto anigu waxaan loodhan lahaa la kala dirba rayigay ha hal kala diro nin waliba halku yimi halku celiyo waa laga yaaba mid wanaagsan inuu ku jiro xabad wanaagsan inuu ku jirto aanba laba laakiin sawaa waslad ayna garanayn meel iniga yimaadeen oo mid waliba qabyaalad xambaarsan yihiin dee golihii horena waxba u meel yaalo qabyaalada inta iska dhigaan bay wax qabanayay kuwana qofba reer nin waliba faash wiste way xildhibaanka dooratay haddii doorashada imika loo dareero ugu codaynaysa ma dooranaysa may ma dooranayno ma dooranayo sabab dee waxaanan u dooranay waaban arkaaye dhibaato abayna horseedeen nimankii aynu dooranayno hayna kala hagaan baa faas isugu ka dhiibay xaqa maxaa ku doortaa dee waa adiga arkaya waddanku halku maraya anigu magacaygu yahay Suldaan Muuse Aadan Barre aad baan u salaamayaa marka koowaad TV-gan codka Bariga Afrika iyo howlwadanadiisaba haddaan ku soo dhawaada su-aasha laba sano ayay jiraan golaha wakiiladu runtii ilaahay lagama abaal ka dhaco nimcooyinkiisana lama dafiro xildhibaanadana anigu waan caadaynin oo rag xasaanad leeyihiin tacab badan inuu gelinay way dadaalayaan waxaan u arkaa si warbixintooda markaad dhageysato ku jirta intay joogaan 13 xeer banaan saxnabay shalay dhahan way dadaaleen baan oran karaa boqolkiiba 80 marka la qiimeeyo golaha wakiiladu hawshooda way guteen dhaliilo way leeyihiin oo dhaliilaha bilaadan bay u yihiin waxna way ka dhiman yihiin laakiin waqti baa u haray waqtiga waxaan kula talinayaa war waqtiga idii haray ee saddexda sano ah iyo shaqada wixii idin ka qabiya iswaafajiya laakiin iminka intay hawsha hayeen khaladaadkoodu iska khalada ka dhacdhacee bilaadan bay u yihiin way dadaalayaan inimadaas marka loo eego hawshii la kulmeen waxay la kulmeen dalka oo xaaladiisa siyaasiga cirka marayso waxay la kulmeen khilaafaad aan waxa weeyaan meel laga qabto inuu hawada isku shareeray waxay beddeleen gole meesha iska yeeshay oo 15-16 sano fadhiyay alxamdulillahi rabbil caalamiin waana niman dhalinyaro u badan marka loo eego duruufihii ku gadaana iyo shaqadooda anigu boqolkiiba 80 waan hambalyeynayaa golaha wakiiladu shaqaday
qaranka u qabtay ninka inta xilka hayay waan hambalyeynaya ee waxaan kula talinayaa hays dhiganina inta idin handhay waqtiga iyo shaqada idin taalo kaliya waafajiyay xilbanka aad u dooratay hadii doorashada meen kala dareero tumo dooran sama codaysa absolutely hargeysan ka tagay saddex bilood baan kaambeen ku maqnaa aan anuu xilbanka aan doortay ee codka siiyay waa saciid mira faarax giiri oo gudoomiyay ku xigeen kubada golaha iska daag mar xildhibaannimo ee madaxweynaha ku wadaaba inaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u doorto ayaan diyaar u lahay aan ilaahay minkana dadaalkiisa isagoo gudoomiye ku xigeenka koobada 7 sano 7 bilood ku simaa haashir xilka wareejinay alxamdulillaah rabbil caalamiin aad wax eeda waan u haya ma jirto laakiin dhaliisha guud gol u leeyahay marka xildhibaannimada waan ugu dib ugu dooran kara madax hadu laakiin halka taakulama talinayaba wax musharaxnimo madaxweyne ka sokeysa inuu soo sharaxo lama doonayo laakiin lacal haday dhacdo ha waanu doonayaa alxamdulillah rabbil caalamiin oo diyaar baan u lahay laba sano saaka u buuxsatay golaha wakiilada Soomaaliland shaqada hayeen bal shaqada ay qaranka u hayaan iyo sida u shaqeynayaan ugu qacsanta may waan silugsanahay waay waxa ku silugsanay xildhibaankii la soo doortay deegaankiisu kuma noqon wadan seegtay qashar uu mu qaban kowdi waxa weeyaan nimankan meesha way isku laalayaan oo iyagunba magaraan sadanahooda u fadhiya dadka iyo dalka mid waxba ma qabtaan golaha wakiiladu xeer qoray aan sixiin ma jiro labadaas sanaba way sahaysteenin saasaan leh labankii aad uga dooratay haddii doorashada imika loo dareero ma codaynaysaa ma u codayn maayo farti aan codayn baan islaam iska goysaaba waa man arkiba waayayba wuxuu dad isu qabtay iska daayo gaari qurux badan iyo gooshaalo maan ku dhaxalay oo iyo san ku taago wax alaalo xusoo kordhiyay ma jirto dub ugu codayn maayo aan wax dhibaan dambe haashaa waduudi waa nimanka ma ismaqlaysaan shantaas sano dhamaysoon oo dhaaf dhibaankayga caadi buu garanaya aniga yaa waxaan leeyahay shantaadaas sano markaad imanka hadhow tolaha isu korkordhinini shantaadaa dhamaysoo adeer wadada cad golaha wakiilada maanta bal shaqada ay qaranka u hayaan si wax u wadaan ku qanacsan maay wallahi ma qanacsan sababtaan ugu qanacsan waxay tahay kolay danta shacabka iyo dalka midna toona ma eegan badankood waxay u badan yihiin rag dacalooshooda shaqaystayaala maalinkii dee shirshiruun bay isugu imaadaan meesha dadka buuraha galay inay ka soo saaraan kuwa banaanka joogay kuwa buuraha galay inay iska siiyaan oo dee isqabasiyaan bay ahayd sax wax loo doorsana waxay u danta shacabka iyo dalka iyo waxqabadkiisa xildhibaanka dooratay adigu haddii doorashada dambe loo dareero iminka ma dooranaysa dub ugu codanaysaa golaha wakiilada xaashaa kalila qaar kalan keenaya codayn maayo baa jidaye taa xitaa madaxweynaha ayaanu codaynay waayo waxa alla waxay faa'iidayeen ay leeyihiin baa walaal jirin oo iska yartay xildhibaanka doortay dubna ma dooran xildhibaankan doortay dubna ugu noqon maayo dubna dooran maayo wallahi ka sababtaanu dooranay waxay tahay kukii kasta imaadaaba wuxuu ka shaqaynayaa waa dantiisa iyo taa calooshiisa marka waxaan doonanaa dan aan caloosha ahayno kuwa ummadda ah maatida banaanka joogta ah oo waxaan kuleeyay wixii loo soo doortaya qofku wixii loo soo doortay inuu garto weeyaan kuwaas wixii loo soo doortay ma garanayaan maadaama maanta xildhibaanka banaanka ku jira golaha wakiiladu waxba kama oga hooyad halkaa fadhi dadkaga gaajoonaysa waxa alla wuxuu ka ogayay ma jirto marka waxaan leeyahay tiina ka soo baxa oota bini'aadanka eega oota dadkii soo doortay eega oota dalka eega isku wada xidha muddo laba sanaba buuxsatay golihii wakiilada bale siday wax u wadaan ma u qanacsantaadu ayaanu kuma qanacsanin kuma qanacsanay anigu sida wax wadaan sida uu ogsoonahay golaha wakiilada waa representatives waxay matalaan dhaba matalaan shacabka xataa laan labadaas sanay fadhiyaan ee madaxweynahoodkoodii kala barka uu ku dhow yahay ma jiro hal sharci ama hal xeer oo bulshada faa'iido u lahay u sameeyay bulshada waa maray faratoon nahor keenayaan iyo maray cabsaaq adigu shirgudoon unbay ku mashquulsan yihiin faa'iidada quray qabteenna waa intaa shirgudoonku waa qayb xukuumadda u xaglinaysa oo xukuumaddu ay ku shaqaysato iyo qayb mucaaridka uu qaabilsan ma jiro wax heeray sameeyeen ma jiro wax in bulshada horumar lay u soo mateleen ma jiro danta bulshada ay ka hadleen xildhibaanku sideenu sheegnay wax matelaya shacabka ma jiro xildhibaan qura oo maanta deegaankii iyo degmadii laga soo doortay intuu tegey yidhi maxaa la baahliyey maxaa la qabtay maxaa ceel maxay u baahan yihiin xaaladooda caafimaad maxay u baahan yihiin ma jiro xildhibaan qura oo ka hadlay marka xildhibaanadu siday wax u wadaan haddii mucaarid yihiin iyo haddii maxaafid yihiinba maaha mid quman oo ah sidii laga doonayay haddii doorasho dambe imika loo dareero xildhibaankii aad hore ugu dooratay aad u codaysay dub ma u dooranaysaa ma dooranayo riisankaanaan u dooranayo waxa weeye xildhibaankan u codeeyey wuxuu tusay inuu yahay xildhibaan isagu dee dantiisuuna eeganaya oo aan wax dee barodhogtii bulshadii iyo dadkii aanu meeshoon ka soo dooranay aan ku soo celinay
sidaa daraadeed ma dooranayo oo dee waxaan insha Allah rajaynayaa inaan doorto xiliban jiib ku buuxo oo aan meesha u iman inuu hanti ka urursado ama mashruuciyo wax isagu u gaara dee oo calooshiisa uu ku kooban uu urursado laakiin nin lacag haysta oo bulshadiisina la dareenaa oo bulshadiisii inuu wax ugu daro mooyaane mushaharku qaadanayo xitaa u jari karo bulshadiisii ninkaasaan rajaynayaa inaan doorto shanta sano soo socda hadii Ilaahay yiraahdo. walaal laba sana maanta u baxsatay golahii wakiilada sidaa shaqada u wadaan ku qanacsantay? walaal horta waxa weeyaan dalkeenu horta maanta xaalad aanad fiicnayn buu marayaa golahii wakiilada iyo golahii guurtida labaduba horta shaqadoodii waa gabeen sidaan anigu qaban raayay ahaan weliba haweenka soomaaliland haddaanu nahay maalmaha adag soomaaliya waxay ku badbaadi jirtay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka labaduba shaqadoodii sidii aanu rabnay umay qabsanin waxay la kala safteen kolay sidaan ognahay niman siyaasiyiinaho mucaarad iyo maxaafad iyo waxyaabay la kala safteen aan loo baahnayn inay noqdaan waxa loo baahan yahay baarlamaanku inay awooddooda adeegsadaan inay awooddooda ku kalsoonaadaan inay rag la kala saftaan siyaasiyiina marnaba ma haboona taas waa taasaan leeyahay intaasaan u dirayaa baarlamaanka. Xildhibaankii aad dooratay haddii doorasho loo dareeray maanta dambe ma codan lahayd haduu ma dooranaysaa? walahay anigu xildhibaanada soomaaliya mid baan ku leeyahay markaan haddii u dooran maayo wax allaale wuxuu noo qabtay ma jirto wuxuu ka shaqeeyaa waxaan shaqadiisaba ahayn buu ka shaqeeyaa marka kaasaan ku leeyahay midkaasaan ku leeyahay markaan haddii u dooran maayo insha allah isbeddel dambe haddii Ilaahay ka dhigo ciddii ku habboon ayaan dooran doonaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo subxaana wa tacaale marka maxaafadkii mucaaradkan iyagana fariin baan u dirayaa waxaan leeyahay waxaad maanta idinku samaysaan in badalkan hagaajin doona ama xumayn doona haddii Ilaahay ka dhigo mar walbana wixii dalkan ka dhaca maanta idinkaa dhabarka ku qaadan doona baan leeyahay. maxaafadkana waxaan leeyahay nabadgelyada dalka inaad ilaalisaan baa haboon cod baana kursi lagu tagaa qori laguma taga baan leeyahay anagu haddaan nahay haweenka soomaaliyeed la isku kaayo dulqa qabsada marnaba ma aqbalayno ma yeelayno qadooyinka baan iska karsan kari laana baan leenahay mar walba waan cabsanaynaa hadda cabsi baan dareemaynaa marka waxaan leeyahay muusena fariin baan u dirayaa waxaan leeyahay adeero maanta mustaqbalka dalka adigaa gacanta ku haya baan leeyahay adigaana la dumin karanana siina dhisnaan karo hayaankii geedi socodkii soomaaliland halkii uu maanta taagnaa hoos buu uga sii dhacay sidaan anagu dareemayno marka waxaan insha allah aan kugula tamlinaya adeero inaad mar walba wanaagga iyo samaha dalka aad u tanaasusho. waa ku qanacsanahay anagu shaqada qaranka u hayaan aad baan ugu qanacsanahay xildhibaanadan soo dooran in waxay ku shidin nacsaanad bay leeyihiin runta anigu xildhibaankan doortay waa cumar shaax faarax aad iyo aad buu wanaagsanyahay waxqabadna waa leeyahay marka aad baan ugu boorinayaa waxqabadkiisaana. haddii doorasho daba loo dareemo xildhibaankaagii hore u dooratay ma u codaynaysaa? waan u codaynayaa, haa, waan ku faraxsanahay weliba, aad iyo aad baan ugu codaynayaa. waxaan ka hadlayaa golaha baarlamaanka ee lamaanta laba jirsaday waxa alle waxay soomaaliyaan u qabteen oon muran iyo inay kala baxbaxaan iyo xisbiya u kala joogsadaan mooyaane wax alle waxay u qabteen oo lagu xusi karaa kaa baxsaday baa lagu xusi karaa ee tegay ssida laakiin wax kaloo lagu xusi karaa uma malayna inay jirto. dadka reer soomaaliland waxaan u sheegayaa baarlamaanka waxbaa ka sugina inuu shicibku isku tashado mooyaane doorasho dambe oo baarlamaanka loo qabtana uma malaynayo in qof la dooran doono. bal haddii doorasho dambe imika dhacdo oo loo dareero xildhibaankaad ku dooratay dib muu dooranaysaa? dib ma dooranayo, waa laab saalaxo waxaa le wuxuu qabtaan jirin badi maxaan ku doortaa? waxaan kuu sheegayaa intan meeshan joogtaba 28-kuba inanta maan sheegin lagu soo daray maanta laakiin 28-ka hore joogaba waxba ma dhaabaan kaa baxsaday waayadhe dantii ummaddan dantii qarankan midnaba kama shaqeeyaan dan ayagu leeyihiin iyo siyaasad meelo kale ka soo jeeda ayay ka shaqeeyaan. anugu ma doorteen laakiin waxa la dooran lahaa dowladda hoose xildhibaanada dowladda hoose wax weyn bay qabteen bidicdii bay muujiyeen ina mooge waa taa halkii gubatay maanta uu qurxiyey waxaa ka soo socda wax wanaagsan maayir mooge waa loo dooran karaa madaxweyne xildhibaan wax kasta waa loo dooran karaa isagiyo inta la shaqaysaba abasal wax yar weyaan laakiin waxa weyaan waxaad muuqataan golahadi golaha ka duwan golihii hore oo golo shaqaynaya oo wanaagsan oo kuwii hore hoos u soo arnay ka wanaagsan
marka dhalin badan ma leh waa sa jeclaan lahaa inay islaan ka sii kordhiyaan oo imika tusaale ahaan doorashadan la isku hayo imika hoggaan insha allah lahu keeni doono inay wax ka qabtaan oo dalkan kacsa dejiyaan yaanu jecelahay laakiin waa gool dhaama golayaashii hore ka sii horreeyay ka fiican yihiin oo dhamaan dhalinyaro aqoonyahanaa waa sa jeclaan lahaa intay ka sii kordhiyaan xildhibaanka dooratay haddii doorashadaba loo dooraray imika waa codin lahay xildhibaanka doortay haddii barbaro looga celiyo waa lagu celin lahaa runtii waxaan leeyahay kumaayo shaqada qaranka si fiican baan ugu qanacsanahay ha maadaama waday waxay tiri xildhibaanadii qaranka yihiin marba waan soo dhaweynayna waa kaa xildhibaanka doortay mar laba haddii doorasho la dareero waa codinaysaa may hortu ka hortu ma cadeeyeen ba kaan ugu doortay marnaba kama maan cadeeyeen waa mid kaan insha allah ayaa soo saarnay rajeynaya qof markuu wax qabado uu dee meel walba uu kula geliyo wax walba uu kula qabanayo ayaa doortay laakiin kaygu mabaan doortay maanu sabab sababta dee aniga og shaqsiyaanteeda uu kaa maan doortay bismillaahi raxmaani raxiim bay kuma qanacsani xildhibaankan doortay ee aanu codayeen maalinta inu taagnaa kuma qanacsani dib dambe hadduu isu soo sharxana wa codayn maayo waayo khilaafaadka waddanka ka taagan xildhibaanadaas ayaa ka koowa marka waxaan leeyahay kuwa golaha deegaanka mar dambe soo doolanayna cabdikariin iyo intiisa kale xulufada ah laakiin kuwa baarlamaanku waa fadhiid khilaafka waddanka ka taagan iyaga kowka ah ee marka waxaan leenahay war ilaahay ka boqo kitaabba gacanta saartay waxaan dalka ka taagan dhinacuna raacine labada dhinacba isu soo dhaweeyo dhexdhexaad ku noqdo oo waxaan leenahay dhinaca dhinaca saarina kitaab baad marteen oo ummaddan baad matalaysaan ummaddiina waa idin daawanaysaa ummaddaada idin daawanaysaa waa ka mid baa idin dooratana ka mid baan lahaa ee marka waxaan leeyahay usoo laabta sharciga usoo laabta oo kitaabkaad gacanta saarteen usoo laabta shaqaday hayaan imika kuma qanacsani baad leedahay kuma qanacsani shaqaday hayaan labadaa sannadoodba fadhiid kuma qanacsanaan kuwi kuma qanacsan xildhibaanka doorotay dumar dambe soo sharaxo ma codaynaysaa xaashaa lilaa dib dambe xaaraan bay gatay inaan dib dambe u codayni kowdhi sabab sababtaana ugu codayni waxa weeye khilaafaadka waddanka ka taagan iyaga kowka ah dadka runta u kala sheegi maaya waa kanoonooda khaldanta kanoonooda khaldanta odhan maaya dhinacun bay dhinaca saaray waxaas waa maanta hadday idaacadiino sidii shaqadii loo igmaday hayaan waxaas waddanka kama taagnaaday horta marka hore dhammaan aan hambalyaan udirayaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan saaka kusugan yihiin hambalyo baan leeyahay mudanayaal saaka waxaa idin buuxsantay muddo laba sano ah kolay sidii unigiiga horeba ka dhawaajiyey way ka shaqa badnay marka loo eego golihii hore 15 kastayn bay iska fadhiyey fadhiidka ahaa waxay noo sheegeen inay ansixiyeen 13 xeerar intaay golahan maanta ay joogeen golihii hore waa arki jirteen wax la ansixin jirin maba jirinba waa dhaqan reer mooyaane horta aad baan ugu hambalyaynaa shaqadii qaranka u hayeen sida wanaagsan waxaan aad ugu hambalyaynayo kale maanta dhibata doorashadii ka dhacday golaha wakiilada dhexdiisa ee gudoomiyaha lagu dooranayo faraton sida wanaagsaneed ay yeeleen ay codka aqlabiyadda ugu siiyeen faraton tan aad baan ugu hambalyaynayaa waxaan olnaa kolay wada shaqaynta golo haddaanay jirin iyo iskuxilnaanta golo haddaanay jirin dalku ma shaqaynayo wasaaradda dalku mid ay ka mid yihiin golaha wakiiladu haddii xildhibaanka aad dooratay uu dub doorashadaba loo dareero waa codanaysaa horta xildhibaanka dhowrtay wuxuu ahaa xildhibaan yuusuf qodax buu ahaa marka waxaan qabaa wax xildhibaan aad fikirkiisu waaninkii mar tatamay baha inuu gudoomiyexuenka saddexaad labaad noqdo waayo mar dambe madax waxaa jirtaa inaan doortee ninka wax ku wadaa inu insha allah mustaqbalka dalku wax ka bedeli kara qaba anigu dibna waana dooranaya insha allah soo dhawow muddo laba sanaaba saaka u buuxsatay golahii wakiilada Soomaaliland ee la doortay bal shaqaday hayaan isaga waxu wadaan waxu qanacsantay waxaan horta hambalyeenayaa laba sano jirsaday baarlamaankii laba sano jirsaday ee Soomaaliland ayaan hambalyeenayaa waxaan leeyahay dhiiggii cusba ee baarlamaanka ee Soomaaliland inkastoo caqabado ka hor yimaadeen haddana maanta waxa lagu xusi karo oo taariikhda galay ayaan idiin sheegayaa baarlamaanku murankii ka taagnaa ururo iyo xisbiyo murankii ka taagnaa waxa ay ka soo saareen xeer xeerkii markay ka soo saareen golaha guurtida ayaa u gudbiyeen golaha guurtida iyadoo loo bandhigin ayaa xubin ka mid ahayd dibadda u soo tuurta xeerkii xeerkii ilaahay baa ku markhaati furay inuu sax yahay raxmaddii ilaahay ayaa heshay laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu lahu lmulk walahu lxamd wahuwa calaa kuli shay qadiir meesha roobku ku da'ana waxaynu ognahay inay raxmaddii ilaahay heshay xeerkii midaynayay muranka soo aftaraayay baarlamaanka waan ku hablayeenayaa hore ayaa u soo gudbiyeen raxmaddii ilaahayna way heshay waa calaamad
dadka waxa lagu tusaayo wal waxaan leeyahay xeerka uu noqdo xeerka uu noqdaan idin leeyahay hadii kale weligiin murankaas ku jiraysaan magacna bilaash uma baxo hadii doorasho loo dareero maanta xildhibaanka aad dooratay duma dooranaysaa xildhibaanadii hadii ma dib baan u dooranayaa kuwa deegaanka iyo kuwa labadaba dib baan u dooranayaa waxaan leeyahay jasaakallahu khayran ayaanu leenahay ilaahay waalidkiin iyo dhammaantaba waalidiinta milaa aadam kuwaan doortay baan dib u dooranaya waan arkay waxay qabteen haddii doorasho dambe loo dareero oo doorasho dambe dhacdo ma u codayn lahay xildhibaankayga wallaahi maan codaya dib dambe u codays mili ilaa yoon xildhibaanna islaamiga ka helayno dimuqraadiyad dambe uma codaynayna wixiiba been bay noqotay marka ku dambe uma codayn marka doorashada hadda dhacday doorashadu ha u codayn ha u codaynin baan isleeyahay ilaa iyo waxaan ku uri looga gudbaya ixlulxalli walcaqdi nimanka la yidhaahdo oo ah xuqaasha iyo culimmada iyo dadka waxgaradka ay wax dooranayaan inta ay dadka maatida iyo caruurta iyo dumarku ay wax dooranayaan waxaan isleeyahay sanduuqa ku rid kaarkaba ibraahim jokar cbi tv hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121